السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام دمان أصحاب تخاليه سيتهن في عنتين من نبات قبتين. إذا الله وإذي رجينا ملك سودون كجوكتان وما مواني يا مركلة سود واده ولكم عيد الله أصحاب تنهر وإذ سلامة أصحاب تنهر السب وإذ سلامي سيتهن في عنتين من نبات قبتين خير الله يجزي مر والبوحانو إمانة أصحاب الصب سودو هذا ويلكم سبسكرايب ده سميسان قبل الكايسكي إلو بنين خير بدن الله يجزيه كبعد نكو سودو هذا جنال كا نمبر كما موان واقع ساكي هلي كرتان أصحاب مر والبوكم نكو سوق رئيس انتين كاهلا ماموي إن شاء الله كليب كان هذا أركتان نمبر كاسن وان نمبر كجنال إن شاء الله وسوي كرتين خير بدن الله يدسي هذا يدك يا قبم وايو اي عذر دار هو شعب بدن مركوا كاسا مر ام ويسهل دونا حكا عدسنا مركوا بادي مر لبادي مر سدحات وايق افاف هذا يسور راي دسي تفضلا مقعاق اي شيك هذا نكوسو جوابي واي هذا هي نمر كاك اللي مجيدة مانو واركتين خاركينا اذا ده هاي مقعاق مجيدي خير الله يدسي سيستم كان وإذا بلوغا هدي مدة أنا كورج سكرينين أنا مغارك مركا رسبكتي وسكفي عيني خير الله إذا سيو ما موانا سأشهد كسو جواب بحنك جعل هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما موانا وهبلايو أم وقفكاس سأشهد أم ضهيسا جواب إذن الله حوجي سارة إنن كاي سو جوابو dadku waa badan yihiin allah barakeeyo hal qofna waanahay marka mar walba khayr allah ku siiyo iyo cudur daar walaal badanaa jiraan masajid soo dirsadeen iska soo daba dirdireen aniga ma aragtay meel xafiis uma fadhiyo hawshan waxba isku wada dhex wada si gooni waa u shaqeeya mar walba waa idin soo dhaweeya adinkan isoo dhaweeya waan isoo dhaweysiina khayr badan allah idin siiyo intaas waa iga codsi fadlan hadda isoo raadisid magacaaga ii sheeg iina cudur daar hadda hore kaaga soo jawaabi waayey khayr allah idisiiyo barnaamijka waa kii bulshada wuxuu taabanayaa jacayl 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 dhalinyaradii jacaylkaasoo bateen eeda laygu soo oogay waxaalayari dhinacaas kama hadashid khayr badan allah ku siiyo maamuwaano maxaa jiray arintaasi privately ma u xalisaa marka si private u ma xaliyo xaqa u leedii inaan janaalkan uga hadalno group cusubna wuu jiraa nili diyaariyo guur ii garaad la yiraahdo marka waa kasa kusoo dhawaada groupkaasna insha allah linkiisa facebooka ka heli kartiin maamo waano space waano insha allah soo dhawaade jacaylka dadow shoo ku riday seliyelaa iska xaal adduunyo marka maalin walba nolosha bashbash iyo barwaaqo ma aha waa itixaan ilaahay nooga yeelo bashbash iyo barwaaqo marka jacayl jacayl waa farqi badan yahay guur jacayl wixii la rabo dhan khayr allah ka dhigo lama soo koobi kara amuuraha marka waa iska xaal adduunyo meel laga bilaababa lama yaqaano waa loo baahan yahay haddana lama yaqaano nolosha oo dhana u sabar ah inta iskuul looga soo baxayna lama dhihi karo aniga shahaadadii jacaylkan wataaho micnaha jacaylka dhanaa fahamsanahay yaa markay noqoto jacayl kuma simbiraxanayo ma dhihi kartid oo waa barnaamij biri ah sha'ni dhimo waxba kama sheegi karti sooma marka jacaylkiina waxaawaa mararka qaarkood sida qarshadii u jabaa problema lagala kulmaa ilaa qof walba wuxuu la dhiilgareynaa amuu la macaamilaa naftiisa nafaan ahayn damciisa damacaan ahayn dooqiisa dooqaan ahayn saa wax u rabtid qofka aad nolosha la wadaagaysid waxaa laga yaabaa inaadan uga helin haddaa adigu degan tahay oo aadan dhib badnayn ood howl badnayn ood safar badnayn ood mushkulad badnayn waxaa laga yaabaa qofka aad nolosha la wadaagaysid inuu yahay qof aan dantiisa aqoonin orod badan wareeg badan safar badan qarash rabo kan rabo in loo rooroanooda wixiisa wax loogu daro rabo loo ogolaado waqti loogu daro lacag loogu daro xoog loogu daro mas-uuliyadii oo dhan loo xambaarsado uu rabo inuu rabaa laga yaabaa soo
nolosha way kugu adkaanaysaa marka qofkiibaa duuroorayo adigana aada fadhido seed yeelay. Marka hadday tahay doqsigaadi koowaad iyo ilaahay noo sahlay cala fiican, hadday tahay xasilkii qoyska, hadday tahay mustaqbalkii isla daadihintii, guur waa faraqyo badan yahay. Dad badan waa fahmi waayeen afaarihiisa. Dhalinyarada marka khayr allah siiya waa ay fiirsadaan, mar walbo ay fiirsadaan, weliba kuwa aan sida qaaska aan arrimahooda u xaliyo mar walba waxay dhahaan maamo waanoy arrinkaas haddaad aniga ila xaliday ama annaga nala xaliday ummadda aadan xalinaynin waddo qaldanna ku socotee banaanka taagan ummaddaasna waa inaa ka warqabtaa. Fadlan liistiga aad qorto ku dar. Marka waa run, wada saxsanna way jirtaa, wada qaldanna way jirtaa. Ilaahay nagu duwo wadada saxsan. Aamiin ya rabbi. Dhammaanteen waa baxar nolol dhanood bilowday oo qod aada u qaadana aqoonin. Haddaad hadashana eed ay kaaga imaanayso, haddaad aamustana keliga aada baxarka ku jirtid, haddaad research samaysidna xal aadan uga soo saarayna maanta aaladda ama meel loogu hagaaga aynan jirin oo toos ah, waa dhibaato. Marka ninka ragga ah waxaa laga fishaa inuu maaragtay dulqaad leeyahay, farxad badan, dhaqaalo, niyad sami, wax badan uun la soo koobi karin in laga helo, waayo asigiyaa meeshii madax ka asoma, waa head of the house. Hadday tahay bilowgii noloshana inuu wiilkii bal isku filan yahay ama uu wax kaa fikiraayo, hadday tahay doqsigiisii, hadday tahay deganaashadiisii, hadday tahay diintiisii, darajadiisii, wax badan oo dulqaad ah, dulqaddaba ayaga loo dhiibo ragga. Marka ninka ragga waxaa laga fishaa inuu gabadhii jeclaado, habi ka dhigo, maqsuud ka dhigo, wax badan oo u dhimri kara nolosha, iyadana waxaa laga rabaa dhinaceeda inay kasoo baxdo. Marka baahi kalaa jirto oo jecel jacaylka iyo arrimahaas iyo ka baxsan, baahidii wax kastaay noqon kartaa, dhaqaalihii, wax la cuno iyo wax la cabay noqon kartaa, dulqaadkii iyo dabeecadihii noqon kartaa. Marka lama soo koobi karo dadku waxay u baahan yihiin, lama dhigi karo dadka dhaqaale leh hala siiyo, isfahankii kalena way rabaan. Hadday isfahankii kala haystaanne dhaqaalihii noloshii rabaan. Marka dhinacyo badan dhalinyarada in intaynaba guurka gelin lagala hadlaa fiican, idan alle in loo sameeyo wax badan ee quseeya caafimaadkooda dhalinyarada mustaqbalka waxa ku imaan doono hadday guursadaan. Xataa waa ay gabadha maanta cunto diidka ka ah biri caadada ka qalqasho, wiilka cunto diidka ka ah biri caadada aan dhihine caafimaadkiisa guudaa ka qalqalo. Marka in dhalinyaradii la fahansiiyo sideed maanta isku dar yeeshaan, see ku wada joogtaan, see ku wada degtaan, seed u diyaar garowda, waayo adduunka kale ilmuhu markay iskuulka aadayaan they know reasonkay u aadayaan, waa shaqadoodii biri sooma. Hadday guursanayaan reasonkay u guursanayaan, baahiday u guursadeen, annaga ilmaha marka ma usii sheegno. Waa qof batiisa kabacdina wixii ka hor yimaada ilaahu ii kaalmeeyo. Marka ilaahay ha noo kaalmeeyo, laakiin ilaahay dadaalo ku yiri waa kula jiraahay. Marka nation dhalinyarada aan kusoo rogminaanahay, jacaylka aan aada usii fiirin inuu jiro waa ognahay, baahida qoyska loo qabo waa ognahay, muxubada inay nolosha aada u fiicantahay waa ognahay, horumarka ilaahay baa wax oga waan ognahay inuu muhiim yahay. Waxaad rabtid ba ku guuleyso. Ninka ragga ah lalama dhalin lama korinin oo uma taagno inuu adduunka iska maru labisto un micno badana adduunku leeyahay. Mararka qaar dhalinyarada waxay weydiinayaan how come I'm failure oo ahay mar walba nolosha iiga duduntaa maamo waano, I don't see inaan wax fahmayo, kolaan waxaan cuno ay ku tahay iyo waxaan cabaayo, I don't understand anything, maxaa qaldan. I mean qofkii markuu family-gii kamid yahay oo one nation isku nahay oon kolay qofkaaga qof kale waa kaaga dhow yahay, maanta hadda dhalinyarada iga soo wacanaysa adduunka darfihiisa iweydiineysa ama cuntadii ama noloshii ama jirkoodii hadday ma aragtay wax ka baranayaan ama hadday dhaqaalahoodi wax u baranayaan ama hadday aqoon kororsi rabaan,
ما وعنين قفي فهمي كرين وحي وعدين قفي فهمي كران وقف صومالي هذا هدنا وحي ربع إني إسكت دفاعان وح ربع ما أنت أي ربع تقوى وقت قال يا صعدو خير الله يجزيه وما سنتهين ضد بدنا فهم سن ما أنت إلا دا أدونك كتاجن وقت صعدو إيه وحي أباهين مركا خير الله سي لمان ولا على هدا دالايو دنتو تجعل وكعي وأردايو هرومرك الربو إيه انتو قلبك وقولي انت كسي فالجرتو ايمان تدبان لبك الله نغا قادو قفنا من ربو انو نولاشا كججبتو ومال الله كفر دي نولاشا قفنا من ربو انو نولاشي فهمي وايو مركا سينكو هلنا واي نولال انكو قناع سنهي ان اسفهن سنهي نولال مروال بي aan wax ka fahansanaa hadii xataa wax halaabeen maxaan ka qaban karnaa maxaan xalli karnaa maxaan ka gaarnaa waayo maalin walba wax leh halaabo wax leh hagaago soo waa jecelnahay inay wax walba hagaagaan idan allane allaha noo hagaajiye hadii xataa wax halaabaan seen ku hagaajinaa marka qeyr allah ay sii walaalaha nagu cusub kusoo dhawaada janalka janalku waa janal waano ومام وانا قف كيدي لها اللي سسو دو هذا والكم والكم ايدي لا يهي قير الله ايدي سي سسكرايب دا سميسان قنبلي الكيسكي اللو بينينا سي اولو سعطان مروال بون ايدي سو دو برنامج برنامج شدا نوا دلبات كبلو شدا قف والبي وحي فكرة دي سو يسو قد بيا قاسان دات كان سيدا برايبت كا اوكولونا اما آن كلا شقيه ارمهو دو برايبت كا خير بدن الله يسي مر بالدعيس تا إلهي بري فكرة دي نقالي جانا وانقرا وانا كفكرة واي فرحت هدي للرادينا وإن لسك جرب صدو إلهي هنا كفرحيو مرات كنا أبشرنا الله إنه سهل دمانتن قبر والبحج عشان إنه لش مقصود كون قط طويل والبحج عليه إنه لش إنه مقصود كون غضو يس أبتونة تيجرتو جاني ساجرو جاني سكاس وقف فالبمرتو مرو الله أنه كسينو نوصو نغو نغو فرصة دا أدونك بحيد دنبي الله أنه عافيو مراد كينو أبشر الله سهلو لما أنتي محايد الله good luck نولا شان إيزي ماه وإتحان كور ألي بإتحان كتاهي مركا هدانه وحانو باهنا إنا نكون نولانو وان باشو باشي برواقة أرغنو وان فرحاد الله أرغنو مركا تاسنو within قفل بقلب جيسا وحكو جري إله أوك قفنا مرة بينو نعيب قلبي كويستو حاسين ما قلبي كويستو لجوي أو لكلمة الدنيا ذو وفي عن وعافي ماتك ووحو إلهي كفر يفل ونقو قف ونأكسن وفي عن نقو قفنا مرة بمرك أنت سنو واي قف والبوح الربع والرادنا يا الله أسهل إنه هلا درجة يدين ينلل بش بشية برواقعة و هيستنى لول وكفر حسن يا مركا كرال لا هذا انت اسور راديسين ادينكو علا تبنايو هدا اسويني مركا الهي وحن كرجينا يا قفل بينو نبع علا ارك الهي وحن كرجينا قفل بينو ددالة وددال كيسان ارك وغمر مالي وناك قير بدن الله يسيكم انكين وإي مهم يدي رجلنتينا يدعا ذينا ما انت ايمان والبابا قير الله يسيكم مير والبادونك كجوكتان سود دواده كسود دواده چانلكا فضلاً أفير صدا حالكينا ساوح ربتد أذاؤك قوف والبسدو وح الربو أساؤك إلها أك سكو أساؤك مركا ماذا ما أد أكسون تهي صدا وح ربتد فضلاً أفير صدا فرديسو إلهي بري مروال بنفتا هذا قنعي waayo mararka qaarkood inta soo qofood haday ku dabiibto waxba kama soo cadcadaanayaan unless adiga aad istabiibto soo adiga markaa naftaada isku dadaasho islaag inta soo kun oo qofood inay ku dadaashay ilaahay ku kalmeeyo marka mar walba duceyso ilaahay bari wixii aad ka tagi kartid oo iska cafin kartid iska cafi ilaahay dartiis iska cafi مر والبع فيسك أدو داو كويها أنا وحنو ملينا قفك مركان عفنو وقفك كلام مرك إسك عفنو إن أسحان فلني يس أسحان أفلني وقفك هس إلهي مع ذابي وقفك وأكالمين لكن مرك أدو دتك سسبتو أما توك توكتو أما عفدو أما كت نسو شوحي إذن دحيالي أدي دب داو كو نقطة
waayo waxyaabaha ilaahay laga ducaystay kamid tahay in aan cafiskaas xataa aan dalbi karno oon dalba karno, annagoo ilaahay cafis weydiisanayno, annagoo qof kaloo bini aadana ama ibnu aadanaho wax ka haleyna cafis weydiisanayno, iyo annagoo inta islaam iska cafinayno. Marka cafisku waa daawo, dadko dhan uu daawo u yahay. Marka allah noo qaso ducaysta, wada ducaysta, isku duceeya, shaqsi shaqsina u ducaysta, jacaylka qofka markuu ka xumaado, guurka qofka markuu ka xumaado, nolosha dhanaa xumaatay. Waayo maxaad u kacday, maxaad u shaqaysay qoysoma inuu ilaahay ku siiyo. Marka haduu ilaahay kugu hadiyeeyo, ilaahay mas-uuliyaddaas kuu dhiibtane, dawaakaasa waaba heshaa qoyskii. Haddii ilaahay uunan ammaanadii kuu dhiibaninne, adiga ahad kuma lihido wax xag rabbi jiro inaad naftaada aad ku ciishaa ama ku cadaadisaa ma aha. Marka khayr badan allah idin siiyo. arrimahaasoo dhan inaan ka fiirsano waaye, waxa loo kaco, waxa loo shaqeeyo, waxa loo ordaayo waa in ilaahay uu adduunkan micnihiisa kaa fahansiiyo. haddaad qoys leedahayna qoyskaaga, haddaadan qoys haysana wixii ehla ah iyo intii islaam iyo waxaad u qaban kartid iyo naftaada iyo waxaa u qaban kartid. waayo marnaba naftaada kuma canaana kartid, maxaan u dhali waayo, maxaan u guursan waayo, maxaan wax u heli waayo. waayo wixii calafaa la helaa. marka in ilaahay la baryo oo wax khayr la ilaahay uuna siiyo ayaa horta wax noogu hagaagi karaan, sax. marka insha allahu khayr, mar walba qalbiga hala dejisto, dibna ha loo jeclaado noloshaada ka bilow, kadibna ummadaas islaamka ilaahay maaragtay dartiis u jeclow, kadibna haddii adiga xaalkaagu xag guur uu yahay, haddaad ku jirtidna dib u jeclow, haddaad jeceshahayna allah kuu siyaadiyo, haddaadan haysanin guur khayr qabana allah kuu sahlo, haddaadan guur haysan guur khayr qaba allah kuu sahlo. marka amuurta abshir allah ka yeelo, waa baahannahay. waxaan u baahannahayna waa daraf walba adduunka wax walboo la sheegaa waxbaa noogu jiro oo waa u baahannahay. marka khayr badan aa idiin rajaynaa maantii maalin walba meel walba adduunka joogtaan. fadlan noloshaada u dhimri, naftaada jeclow, ilaahay bari, idan alle ku guuleysa xaal adduunyo. khayr badan aa idiin rajaynaa. waa maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.